ماما سنتاي نريد مقديشو نعقد الجمهورية ده سمعت وحاجة لها وتسارع الجيوش تركا كلا أخو جارد عبالة ديارة مع دستور يجود ديجا لصعد يجيش تنجرين دستور يجود ديجا لصعد كبرلمان كواحد ما أنت ده فرين يجي لبعض وتفشي هذا يصعد كلما يشترك الجيوش الدستور كا عشان وجدت سوا يهيد إن لبن لابو وتبي هذه نشنت جبتر كل شيء نشيلها مس عنه جمهوريه فدرالك الصومالي ايا ان كيني افرتي جبتر اي نور شي دستورك كاسو مدحوينه كوسو ساري ديكريت رسمي ان هبنا waxa ay dib u bilaabay wajiga labaad oo ah ان افرت شنت جبتر اي ku xigtay sida la socono dastuurka gurigaarka wuxuu ka kooban yahay 15 cutub ama 15 chapter 15 chapter waxa loo kala qaaday dhowr wajiga koowaad ان waxa ku guuleysanay inaan dhameystirno afartii chapter ee ugu horeeyay dastuurka kaso baarlamaanka uu meel mariyay haddana waxa ay saddexdii adoo daafureen wajigii labaad ee dastuurka oo lagu eeyo oo markaana looga tashanayo ee shanta jabtar ee ku xigta oo ka bilaabanaya jabtarka shanaad ilaa iyo jabtarka sagaalad kuwaas oo faahfaahinaya awoodaha ee naqaana dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada ay aan lahayd awoodaha xukuumadda ee awoodaha baarlamaanka awoodaha madaxweynaha iyo awoodaha garsoorka ayuu nidaaminayaan shanta jabtar ee mataqaana hadda la bilaabay wada tashiyadooda maanta waxaan daafurnay wada tashiyada aan lahayn hay'adaha dawladda kuwaas oo aan mataqaana u qeybinay su'aalo masiiri ah oo ka tarjumaya shanta jabtar si ay aragti uga midaysan looga yeesho kadibna aragtidii ay ka dhiibtaan lagu soo daro dastuurka la qori doono maadaama hadda daraftigii aan weli la bilaabin waxaan bilaabnay la tashiyadii dadku siday u arkaan su'aalaha masiiriga ay ka dhalan karaan shanta jabtar ee soo socota su'aalaha masiiriga ah dadweynuhu way ka jawaabi doonaan kadibna hay'adaha u xilsaaran gudoomiyaha dastuurka ay ka tahay guddiga gudoomiyaha ee hirgelinta dastuurka ee madaxa bannaan ayaa u soo rogi doona luuqad dastuuri ah marka kadibna waxaa lagula soo laaban doonaa bulshadii mar kale wixii ay in lagu soo daray dastuurkiiba la fiirin doonaa wada tashiga la dhamaystirana waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka jamhuuriyadda si uu u ansixiyo fadhi islamarkaana dood uu ka yeesho arrimahan shantan jabtar marka wejigii labaad baan maanta daafurnay wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan macalin maxamuud ayaa noo daafuray waxaana ka qeyb ka ahaa hay-adihii dhamaystiray dastuurka ee ka shaqeynaya ee aan ku sheegay saddex hay-adood iyo hay-adihii dowladda way socon doonaan muddada lix maalin waxaa noo socon doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada la kulmi doonaa haddii aan lahayeen ii sheeg mataqaanaa ururada jaamacadaha iyo ururada mataqaanaa aqoonyahanta haddii aan lahayeen elderiska haddii aan lahayn haweenka iyo oday dhaqameedka haddii aan lahayeen dhallinyarada haddii aan lahayeen qeybaha kala duwan ee bulshada si aan aragti midaysan looga helo dadka maadaama dastuurku yahay heshiis bulsho isla markaana ay muhiim tahay in ka qaybgalka dadweynaha la kordhiyo hay-adaha u xilsaaran dastuurka waxay ay mataqaanaa ahdaafta kuwaa ka dhigteen ka qaybgalka in la ballaariyo gobollada la tegi doonaa meel kasta oo ummad soomaaliyeed ay joogtaan la tegi doonaa marka watasheedii ayaan maanta daafurnay waad maadsan tahay waa tahay waa tahay soo dhow mar kale waxaan rabay inaan ku weydiiyo dabcan qeybaha bulshada oo aad la tashanaysaan qaabka la tashiyada ay u dhacayaan waa qaabke qaabka la tashiyada u dhacayaan waatan kuu sharaxay marka koowaad horta qeybaha kala duwan bulshada qeybaan ula kulmi doonaa qeybta koowaad waxaan ku bilaabnay hay-adaha dowladda qeybta ku xigta waxaan la kulmi doonaa aqoonyahanka iyo indheergaradka iyo mataqaanaa dadka hay-adaha u saaxiibka ama hay-adaha la yidhaahdo cilmi baarista kadib waxaan la kulmi doonaa haweenka iyo dhallinyarada waxaan la kulmi doonaa waxa la yidhaahdo oday dhaqameedka saasaan ku wadi doonaa segment baan dadka u kala saarnay segment walba inay dood muhiima ka yeeshaan oo waxaan u diyaarinay su'aalo procedureka ama methodologyga aan umarin waxayna su'aalo ayaa laga soo diyaariyey shanta jabtar ee cusub ee hadda doodeeda la bilaabi doono aan kuu sheegay uu kuu ka yahay jabtarka shanaad oo ka hadlaya waxa la yidhaahdo federalism ama baahsanaanta awoodaha ka hadli doona iyo jabtarka ku xiga lixaad oo ka hadli doona mataqaanaa baarlamaanka jabdarka toddobaad ee ka hadli doona xukuumadda sideedaad ee ka hadli doona mataqaanaa madaxweynaha sagaalaad oo ka hadli doona garsoorka shantaas jabtaran hadda diiradda saari doonaa su'aala ayaa laga soo diyaariyey su'aalaha tusaale ahaan jabdarka shanaad waxaa ku jira lagu nidaamin doonaa maqaamka caafimaadka oo noqon doonaa
مقام عاصمة موحدة تأينا دو أويسو دجمع عاصمة ده موحدة تأينا دو أويسو عاصمة دو الجبلات ده موحدة تأينا دو أويسو عاصمة كل احتلال دو الجبلات أوبشن إسكاس وندك أوبن نيجي دونا عرقتيد بدوينا جودن أروين دونا بدك أسور جلو ويسو عن متقنا جاري وين وحنكو جاري دونا وعلي رادة ديجيتال مع ما شيء أونلاين هني عرقتيد وقصو ديتان dalal socoto kana nicha shanti safar dhex tiray u horeysay waxaan sameeyay saddexda yadoo xisbeen online madaxana platform ee dadka aragtida ku soo aruurinayaan si internet qofkii haysta u soo rageleysa inuu madaxana aragtidi uu leeyahay u dhigto su'aalaha uu ku jawaabo methodology ama habka aan u marno waa inaan su'aalaha u diyaarino ay dadku aragtidi tan iyo sidoo kale inta meesha la fadhiyo dood wixii su'aalaha example oo kale ay dadku aragtida ay qabaan inay dood qeyeshaan marka sida soo ha procedure ka aanu marnay maanta waa tahay marka goormey marka aan filaysan in loo gudbiyo golaha shacabka kadibna lagu galo hooshiisa rasmiga ah hadda waxa bilaawday la tashadii waa wali qoraalkii lama sameeynin markii la tashiyadan la bilaabo waxa ay aduu markay ka dhamaadaan bisha agosto la tashiyada ay ka dhamaadaan waxay ku laaban doonaan aragtida ay aruuriyeen bay waxay soo gelin doonaan dastuurkii way soo qori doonaan qoritaankii aadana dadka kula soo laaban doonaan la tashiga kala sameyn doonaan kadib baarlamaanka loo gudbin doonaa dowladda iyo kala fadhigan ayaa loo gudbin doonaa baarlamaanka